istaago waxaynu u kaalmaysan karno quraanka xifdigiisa waxaynu u kaalmaysan karnaa maanta dadku waxay ka cabanayaan xifdigii oo xumaaday ilowshii oo batay qofkii oo wahsanaya ama daalaya ama ma aragtay arrinkii jiddiyadii oo maqan adeygii iyo ma aragtay kalsoonidii badnayd walaalayaal marka koobaad ilaahay waxaan inoo weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo fudaydiyo khayr dhammaantii nabiga ducadiisii waxaa ka mid ah allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika waana ducadu baray macaad saxaabigii macaad la odhan jiray nabigu jeclaa saxaabadoo dhan buu jeclaa rasuulku sal slam nabigu wuxuu yihi waan ku jeclahay intuu dhaartay ayuu yihi macaadow waan ku jeclahay ha ka tegin salaad faral oo tukata dhammaanteed ducadan allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika runtii waxaan leeyahay qodobka koobaad waa adducaa inaan ducada badino oo nidhaahno ilaahu noogu kaalme ilaahu noo fudaydi ilaahay inaan barino ilaahay ibaryuu leeyahay anaa awood badane inaan ilaahay barino oon isticaado samayno wixii shar oo dhan ilaahay ka magan galno wixii khayr oo dhanna ilaahay weydiisano haddaad awooddaada aduu tala saarato oo kartidaada oo tidhaahda anigu waan dadaalaya xalay 3 baan kacay barnaamijkayga qorshaan samaystay anaa iswadaya qorsho samaysa laakiin ilaahay tala saaro faidaa cazamta fatawakal cala allah qorshayso nolosha xayaatada go-aanna qaado laakiin u tala saara ilaahay arrinkaas arrin wuxuu noqon doonaa dhabooba oo run noqda haddaad laakiin ilaahay aan ilowno waxaa xaqiiqa caqabaad badan inay naga hor iman karaan marka waxaan leeyahay qodobka koobaad ducada aan badino oo wixii shar ana ilaahay magangeliyo weydiisana inuu inaga badbaadiyo shaydaan ugu horeeyo fastacid billaahi min ashayطaani الrajiim nabigeena waxaa lagu lehay sal ll slam faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani الrajiim qur'aanka markaad rabto inaad akhrido cadowga koobaad horta ilaahay ka magan kar ka ducaysa kaa ilaahay ka dayro jala jalaaluh shaydaanku ma rabo inaan qur'aanka u dhowaano inaan baranno inaan wakti gelino waayo wuxuu og yahay ummaddu hadday ummad qur'aan ama qofka qof qur'aan noqdo inuusan meel u soo maro helayn waa in marka uu ina kala dhex galo ilaahay naga ilaaliya inagiyo qur'aanka saa daraaddeed baa ilahay wuxuu lehy subxana faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani الrajiim marka isticaadada inaan badino oo intuu shaydaan ugu horeeyo ee shar ah ee dhib ah ee qur-aanka inaga mashquulinaya ee internet uu ku jiro ee balaayo baas oo dhan wuxuu adeegsanayay shaydaan oo dhan ay la socdaan ilaahay inaan ka magan galno wixii khayr ana ilaahay inaan weydiisano ee inoogu kaalmaynaya horumarka iyo ma aragtay qur-aanka inaan horey ugu soconno jazaakum allah khayr qodobkaas waxaa weeye alla bariga dadkii hore ducaday aada u badin jireen wax badanna way u rumoobi jireen waayo awooddooda iskumayna hadlaynaynin dad yaa ugu xoog badan qofka ilaahay tala saarta xasbiya allahu wa nicma alwakiil tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah ilaahay bay isu dhiibi jireen wax badan baa u rumoobi jiray iyagoo imkaaniyaadka maanta aynu haysana aan haysan qur'aanka dadkii hore dhigan jireen kuraastaasi ku fadhiyi jireen ma dabaqayay ku dhigan jireen qur'aanka masaaxiftan aynu haysanay haysteen waxaasoo dhan mayna haysan imkaaniyaadka tirada badan ee maanta haysano qur-aankii oo musajala oo dhegaysanayso sheekh walba codkiisa ood ku dayan karto masaaxif la haysto meelo waaweyn oo qur-aankii lagu baranayo wax badan oo tasiilaada maanta la hela haddana wax badan oon gaabinaynaa jira oo aan inoo suurtagelayn oo aynu ku guulaysan la'ana maxaa kalifay ducadaa yar waxyaalaha inagu yar baa waxaa ka mid ah adducaa dadkaa horena ducada ayay badsan jireen suuratu ibraahim calayhi salaam nabi ibraahim suuradda loogu magac daray bal eeg inta uu ilaahay baryayo laba alla ka cabsigu waa inuu ziyaado qabla alqur'aan wa bacda alqur'aan waa inay noloshaadu noqoto intaadan qur'aanka bilaabanin gabadh mu'minadaad ahayd maa sha allah wanaagsan dadaalaysa
laakiin qur'aanka markaad bilaabatay barashadiisii waad ka guurtay halkii hore waxaad u guurtay inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa culimadii baad ku biirtay culimadu ilaahay qur'aankiisii wuxuu ku khasisay alla ka cabsigii culimada inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa marka culimadii baad ku biirtay culimadu waa maxay waa ilaahay oo lagu caabudo calaa basiira aqoon kitaabkii ilahay baad bilaabatay kitaabkii qur'aanka ahaa ayaad baranaysaa waa ra'su lcilmi wa bidaayat lcilmi wa nihaayat lcilmi wa fowqa kuli dii cilmin calim aqoontuba halkay ka timid waa min allah waa kalaam ullah masdaru lcilmi waa kalaam ullah marka maadaamad qur'aankii kariimka aan baranayno waa in aan ogaano inaan culimo nahay culimo nahay cabsideennu ay ka duwanaato dadka caadiga qodobka afraad aan tilmaami lahaa waxaa weeye majaalis lkhayrka inaan badsano majaaliska suugana inaan ka fogaano ka taxadaro majaalista khayrka goob khayr iyo goob shar baa iyo dad khayr iyo dad shar camal khayri ah iyo camal shar ah hadal khayri iyo hadal shar waa isbarbar yaalaan waa ibtilaa waxaan ku dhex jirnaa addaad mutanawica wax iska soo wada horjeeda ayaa ilaahay inagu dhex abuuray waxaan leeyahay ahlu qur'aanku waa inay idinkaan idinla hadlayahay qof kastoo muslim aana hadalka uu ku socdaay caam ahaane ahlu qur'aanku waa inay noqdaan dad soocan oo meelaha laga helo la garanayo oo camalkay ku jiraan la garanayo oo hadalka ay ku hadlayaan la garanayo oo suntay oo cidday ka mid yihiin la garan karo man anta adu yaata habeenada ka mid a ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku soo baxay saxaabadiisii bar ka mida deedna wuxuu ku uhi man antum waryaa tihiin maxaad odhan lahayd hadduu nabigu saa ku yidhaha sal alla ly slam faaduma axmed baanahay soma ya hebel baanahay subxaana allah baashaana waa na lagu qaata dumar ree hebel aanu nahay deedna nabigu uu inala yaabi lahaba sal alla slam miya waashe laakiin saxaabadu maxay nabiga ku yidhaha sal slam man antum waxay dhahaan muslimiin baana naxnu muslimuun waa habeen ogow markaasay man anta adu yaa tahay rasuulu llahi buu nabigu uri sala allahu alay wasalam cidda aad ka tirsan tahay waa inaad taqaan anta xizb ullah adduunkan dhib baa ka jira waa la kala soocan yahay dadna xumaanta ka shaqeeyaan dadna samaanta ka shaqeeyaan dadka xumaanta ka shaqeeya xizbu shayطaan baa la yidhaha khasaarana way ku dambaynaya alaa ina xizba الshayطaani hum اlkhaasiruun dadka wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyana waa xizb اllah alaa ina xizb اllahi hum اlmuflixuun waa inaad ciddaad ka mid qur-aankii kariimka baad gacanta ku haysa ood laabta ku sidataa ood u soo socotaa ood sii socotaa ood socod ku akhriyaysa waa inaad isu dhigto xizb ullah majaalista khayrka ficilka khayrka hadalka khayrka sadaqadda wanaagga saacad walba inaad ka shaqayso waa daruuri waxaasoo dhan waxay kugu kaalmayn alla ka cabsigeenu ka soo hadalay ayay noqonaysaa kuguna kaalmaynaysa korna waad u socon qofka bini aadamka meel ma taagna imaa inuu hoosu dego wa imaa inuu kor u baxo nabigeena ducadiisa waxaa ka mid ahayd sala allahu alayh wasalam ku ducaysan jiray ilaahu intaadna rafciseed kor noo qaada kadib hoosaan noo celin waxaa fiican in kor loo socdo walalaakhiratu khayru laka min alأuulى walasawfa yucطiika rabuka fatarda walalaakhiratu khayru laka min alأuulى bu ilahi leh nabigiisa kula sala tan hore ta dambaa kaaga khayr badan hadday tahay xayaatada adduunka ta aakhiraa kaaga khayr badan hadday tahay maanta ta adduunka lafteeda berri baa kaaga khayr badan hadday bishan ay tahay bisha dambaa kaaga khayr badan haddii sanadkan uu yahay sanadka dambaa kaaga saad u socoteed kor ugu socoto ayaad maalintaad ugu wanaagsan tahay ilaahay la kulmi jala jalaaluhu oo taadi ay iman daadna adduunyada waxaa kaaga khayr badnaanaysa
aakhira kaaga khaldhamaanaysa. walaalayaal qodobka shanaad waa intaa markaad isla heshay waa dadaal waxaan joognaa daaru lasbaab, daartan talageliya u baahanta. cid khayr le mayna soo marin ilaa tacab baa ku dhacay. tacab waa daar la shaqaysanayo, waa daar khayrka iyo sharkana la doonaya in laga cararo oo lagu dadaalo sidii looga baxsan lahaa, khayrkana sidii loo kasban lahaa. daarul imtixaan baan fadhinaa, daarul jinaan weli maynaa gaarin, daartii aakhira iyo jannooyinkii. laakiin marka waxaa la rabaa inaan dadaal la nimaano saynu uga biyo gaari lahayn himiladeenna wanaagsana kitaabka qur'aanka inaynu xambaaro, habeen iyo maalin inaynu ku fikirno, qorshe u samaysano, allahuma salli calaa maxamed u soo jeedno. qof waxa wanaagsan oo qaali a doonaya waa safar, waa qof safara. waa in qofka safarka waad aragtay horey buu sii socdaa, xilli qaboobaad ku socdaa, gelinka dambu caraaba, fiidkiibuu goostaa oo horey u dhaqaajiyaa, subxiibuu horey u kal lahaa. soo saa ma ah qofka safarka, way meel buu ku socdaa. meel baynu ku soconnaa, kitaabkii ilahay baynu baranaynaa, jannadii baynu ku soconnaa. waa in wadadaa dheer 6236 aayad qof yidhi waan xifdiyayaa oo mutashaabihii uu ka buuxo, suuradihii isu ega kaa, aayadihii isu ega kaa, waxa weeye hawl baa u taala. marka waxaa loo baahan yahay riyaadat lisaan, carabka in xoog looga shaqaysiyo, tilaawada la badiyo, ku noqnoqodka la badiyo, juhdi badan lala yimaado. laakiin kitaabka markaad halkaa ka rawaxda haddaad meel dhigto oo daadna shaydaankiina kaa mashquuliyo, oo markii aad saacad ay ka dhimantay shaydaanku ku odhan maayo kitaabkaa soo qaada. wuu ku ogyahay inaad qof mu'mina tahay, wuu ku ogyahay inaad ku hawshaysan tahay, wuxuu saacadba saacadunbu dib u dhigayaa. marka fastacid billaahi min ashaytaan, markaad bilaabaysana ilaahay ka magan gal shaydaanka, markaad dhammaysana ilaahay ka magan gal, si uusan kaaga mashquulinin. markan hore maxaad oga magan gelaysaa? kitaabkan qur-aanka inaad isheshaan, shaydaanku inuusan idin kala dhex gelin. marka dambena maxaad oga magan gelaysaa? inuusan kaa xarimin ama kaa hor istaagin mar labaadka aad kitaabka culays uusan kugu noqon. yani shaydaanku marnaba kaama hadhayo. marka mar walba ilaahay ka magan gal, mar walba istaan bay ahay. juhdi badan baa la rabaa in la bixiyo. soomaalidu ka maamaayeno waxay dhahan qur-aanka waxaa lagu bartaa rafazada. waa imise xaraf? waa 4 xaraf. rafazada. ra waa rafiiq, wataan iminka idiin sheegay, oo dadka wanaagsan inaad badsato iyo la joogooda iyo meelaha khayrka. qur-aanka haddaadan saaxiib aad wada akhrisataan ood wada qaybtaan aadan samaysanin, iyo macallin aad ku dul akhrido, inan yani aad qur-aanka wada diyaarisaan, iyo wehel iminka intiina halkaa wada fadhiyo wehel baad isutiin, waad iskaashanaysaan, waad tartamaysaan, waad isa soo dhawaynaysaan, midba midday ka soo horreysay waad isu marinaysaan. wax badan baad marka rafiiq baa leh, ina wadaa la marayaa. qof keligii safarku waa hawl. marka rafiiq fadhi zaad. qofku waa inuu kaalmadii haysto, qofka ajaysan cashir mari maayo. dadaal, qodobkaan oga jeeda waa kaa dadaal waa in lala yimaado, wakti la geliyo. inagu waan fiicanna, qur-aanka waynu jecella, alxamdulilah, waynu baranaa. laakiin ogow ilahay xaggiisu baa nalaga baraayo, qorshe ma lihin. bal adu waxaad ii sheegtaa xayaatadaada yawmiga ama kuu jadwal ma leeda? ma lihid. waxaa la rabaa qofku inuu noloshiisa ka sameeyo meel uu qur-aanka akriyo. haddii laakiin ay tahay markaan haleelaan soo qaadaya, cuntadaan karanaya, kanaan samaynaya, markaan haleelana qur-aankaan soo qaaday, maya, haleeliba mayse, shaydaan baa inugu lamaan. dad badanna saasay kaga hadheen qur-aanka barashadiisa. lakin waxaa la rabaa xilli firaaqa oo aan wax ku mashquulinaya jirin inaad qur-aanka u fadhiisato, oo qur-aanka qaabkaad u diyaarinaysana ay noqoto qur-aanka horo socodka ah ee cashirka ah iyo qur-aanka lasoo dhaafay. labada qayboodba diyaarin buu inaga rabaa. mid walbana wakti buu u baahanya.
cashirka markaad soo diyaarinayso saddex arrin la kaale kow taqliid sheekh soo dhagayso codkaagaa dhismi axkaamta tajwiidka xagga akhriska iyaad ka dhismi qur-aanka akhriskiisa cashir aadan sheekh soo dhagaysanin oo quraada waaweyn ee caalamka laga yaqaanaa ha ka bixin soo dhagayso codkaagaa dhismi wuu isbedeli codkaaga wuu dhismi qur-aanka waxaa lagu bartaa baa layidhi macallin qaari ah arday qaylo dheer loox quuda qalin qaaxo weyn hooyo qalqaalo badan aabba quuri og waa maamaan somal soomaalida qur-aanka calaaqo weyn bay la leedahay waxaa la yidhi macallin qaari ah macallinkaaga waa inuu yahay macallin aan qur-aanka malmalaynaynin laakiin qur-aanka garanaya wixii qur-aankii kariimka ah si fiican u garanaya waana ammaano qof aan sida ahayn inuu dhigaba sax ma ah macallin qaari ah arday qaylo dheer ardaygu waa inuu qur-aanka iska soo jaro aan wax laxni u qarsoonaanin bismillah cod nool biyaha u kabo adoo soo diyaar garooy macallinka soo hor fadhiiso laakiin aakhira haddaad qur-aan ka soo akhrido bismillahi arrahmaani arrahiim alxamdulillah eesh faa'iida yani waana cudur idinku badan haddii dumar la yahay qur-aanka kariimka waxaad moodaa inaad ka xishoonaysaan akhriskiisa maya xishoodku saas maaha wixii xun baa laga xishooda arday qaylo dheer loox quuda loox weyn baa halka qur-aanka loox baa lagu dhigi jiray berigi hore sooma soomaalida ku baran jirta loox quuda macnaha quudku waa mataqaan garanaysaa loox weyn qalin qaaxo weyn qalin ballaadhan macallinka isagoo halkaa fadhiya iyo odhanaya war xarafkaas loox ayaa leh hebel xarafkaas wuu khaldan yahay xarakadiisa ama xarafka uu kala go-an yahay ama uu isku jiraa ama waa kan loox uu halkaa macallin ku arko hooyo qalqaalo badan hooyo amba bixisa hooyo dhaxantii baa dhacaysa hurdada dib ugu celisay arday amba bixin mayso salaad subax markay tukato laakiin waa inay saddexdii kacda ama afartii oo waxdoo dhan diyaar carruurteeda ay shanta salaada subax markii laga soo baxo dibadda taagayin hooyo qalqaalo badan qofka amba bixisa imka idinkii baaba hooyooyine carruurta waa inaad amba bixisaan hooyo qalqaalo badan aabba quuri og aabba lex jeclada aan ku meeraysanin oo bishan hayskii adho tan kale akhiiran taa laga dhaafo tan kale halaga wa kala baarkin garaynay maya barigaa de adduun baaba la bixin jiray xoolo nool waxaan ka wadaa taqliid waa daruuri cashirka saddexdii qodob daruuri laba tafsiir cashirkaa aad ka baxayso tafsiirkiisa soo dhagayso idinkaa wax arki doonee wax mucjiso aad arki doontaan wax mucjiso aad arki doontaan cashirka aad ka baxaysa tafsiirkiisa soo dhagayso cashirka marka la diyaarinayo qodobka koowaad maxaan taqliid soo samee qodobka labaadna tafsiir qodobka saddexaadna waa in macallin kale oon macallinkaagii ahayn aad samaysato soomaalida waxay tiraa geedweynaho macallin yaa ku noqon karaa de xaafadaheenoo dhan xufaad baa joogta alxamdulilah soo runtay maaha xaafadaheenoo dhan yaa jooga xufaad wakti un ka samayso welibana intaadan laxniga qaybinna mar waa in lagaa dhagaysto markaad cashirka qaybtana waa in mar lagaa dhagaysto intaadan kitaabka cashirka kitaabkaad ka akhriyaysa qofka iga dhagaysaad odhanaysa haddii aad wax qalado waa inuu kuwa calaamadiyo deedna si saxa si aad ugu qaybto hadhow markaad qaybtana mar labaad buu tushi aduu ka aqri haddaad laakiin marka hore indhaha u geliso hadhow aba lagaa saxee waad ilaawiyo sidii hore eed u qaybtay buu laga yaabaa inay laanta u fakato geedyara horti geedweyne hortii geedyara laho waa in lagaa soo eego cashirka lagaa soo eego cashirka aad baad u mahadsantihiin waan dheereeyey waxaan ilaahay inoo weydiinaya jala jalaaluhu inuu raalli inaga noqdo kitaabkiisana inoogu kaalmeeyo dal iyo dad iyo diinna iyo dunyabana inoo xifdayo labada daaroodna inoo wanaajiyo jazaakum allah khayr